السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي ما بدنا كل أنتوا وناس نكون سوى دواد برنامج كنا كسر من فلانقين تشن تغير بوع عن سمر كلا يعني معلومات كستك جبانتين أنا جود عن سمر وفير دنا تدبات كان هريال تغير بوع عن سن محل قد ديوان قلي فضلا داود دي أتي صاحب نوع عصب جنال كان سبسكرا بنصر صاحب هذا جوكت دنا وحر مقال كنا شر قرية وحمر كوات كوب الله ونهريال كستي دم عن سدك لسرين تسعة هاي إنجليش بريمير ليج أن كوب الله ونهريال كتدبات كان يسبدل على صاحب هذا قيمة بدل مان سيتي هو جانك قبتين kadib markii dabcan laga badiyay kooxda Chelsea kaalinta 4aad u dhaceen 15 kulan la EPL ciyaar waxa uu gaaminayaa Man City oo 35 dhibcood la 33 gool banaanka ku taalo Liverpool kaalinta 2 soo galeen 34 dhibcood ee leeyeen 32 gool banaanka ku taalo halka Chelsea u dhaceen kaalinta 3aad waxay leeyeen 33 dhibcood waxaana banaanka ku taalo 22 gool West Ham United waxay ku jiraan kaalinta 4aad waxay leeyeen 27 dhibcood 9 gool banaanka ku taalo halka Spurs ay ku jiraan kaalinta 3aad waxay leeyeen 28 dhibcood hal gool ayaa lagu leeyahay Manchester United waxay ku jiraan kaalinta 6aad waxay leeyeen 42 dhibcood hal gool banaanka u yaala halka markii la fiiriyo Arsenal ay ku jiraan kaalinta 7aad 33 dhibcood ay leeyihiin 4 gool ayaa lagu leeyahay saaxiibada qiimaha badan markii aan fiirnay saddexda kooxood ee EPL ugu hooseeya waxay kala yihiin Burnley oo ku jiraan dabcan kaalin 18aad 14 kulan ciyaaran waxay leeyeen 10 dhibcood 7 gool lagu leeyahay Newcastle waxay ku jiraan 19aad 15 kulan ciyaaran waxay leeyeen 10 dhibcood 13 gool lagu leeyahay halka Norwich ay ku jiraan kaalinta 20aad 15 kulan ciyaaran dabcan waxay la imaadeen 10 dhibcood waxaa lagu leeyahay 23 gool dhankaas Italian Serie A markii aan fiirnay soo kale isbeddel aan dhacay kooxda Milan oo hoggaanka saaxiibada qiimaha badan oo ku dhagan Milanese markii la fiiriyo 16 kulan ciyaaran waxay la imaadeen 18 dhibcood 17 gool banaanka u taalo Inter ku xigan ayaga 17 dhibcood ee 14 gool banaanka u taalo Napoli waxay ku jiraan kaalin 3aad waxay leeyeen 36 dhibcood 22 gool ayaa banaanka u taalo oo Napoli 3aad ay u dhaceen hoggaanka waa lagala wareegay Atlanta ayaga waxay ku jiraan kaalinta 4aad loolanka qayb ay ka yihiin 34 dhibcood ay leeyihiin oo 16 gool banaanka u taalo 4ta ku horyaal kugu saraas 4 dhibcood kaliya u dhaxeeso kooxda Juventus waxay ku jiraan kaalinta dabcan 5aad 27 dhibcood ay leeyeen 6 gool banaanka u taalo waxaa la mid ah Fiorentina ayaga 5 gool banaanka u taalo halka Roma ay ku jiraan 7aad 25 dhibcood ay leeyihiin sidoo kale tan waxaa la mid ah kooxda Lazio 25 dhibcood ay ku jiraan kaalin 8aad 3da kooxood oo waseen atlaani waxay kaliin kaliya 18aad ku jiraan oo 16 kulan ciyaaran 10 dhibcood ay leeyihiin jana waxay ku jiraan 19aad ayagana waxay leeyihiin 10 dhibcood dhinaca kale salrantana ugu hooseeya waxay ku jiraan kaalinta 20aad 8 dhibcood kaliya leeyihiin waxaan lagu leeyahay 22 gool La Liga Spain markii aan fiiriyay Madrid ayaa tilabsadeen daawadayaasha qiimaha badan kadib markay iska reebeen kooxda Real Sociedad saadartay naadiga Ancelotti hoggaamiye 16 kulan ciyaaran waxay leeyeen 39 dhibcood 22 gool banaanka ku taalo waxa ku xigta Sevilla 15 kulan ciyaaran oo 32 dhibcood la 14 gool banaanka ku taalo hoggaanka waxay ku hayaan markii 8 dhibcood oo nadiif ah Real Betis soo galay markii la fiiriyay kaalin 3aad waxay leeyeen 30 dhibcood 16 kulan ciyaaran 8 gool banaanka ku taalo Atletico Madrid waxay ku jiraan kaalinta 4aad waxay leeyeen 19 dhibcood 17 gool banaanka ku taalo waxa ku dhibcay kooxda Sociedad ku jirta kaalin 5aad oo ayagana 6 gool banaanka ku taalo dhinaca kale Barcelona 7aadkan gool darada ku dhacday waxay bidday inay ku jiraan kaalin 7aad oo waxay leeyeen 33 dhibcood 6 gool kaliya banaanka ku taalo saddexda kooxood ugu hooseeya Liga Spain waxay kaliin Cadiz oo ku jiraan 18aad waxay leeyeen dabcan 12 dhibcood 16 gool lagu leeyahay Getafe waxay ku jiraan dabcan kaalin 19aad 11 dhibcood leeyihiin 9 gool lagu leeyahay Levante waxay ku jiraan kaalinta 20aad oo 8 dhibcood leeyihiin 15 gool lagu leeyahay dhinaca Bundesliga Jarmalka markii aan fiirino kooxda FC Bayern Munich oo hoggaaminaya 14 kulan ciyaaran waxay leeyeen 34 dhibcood 4 dhibcood waxay ka fogaadeen kooxda Borussia Dortmund oo 7aadkan ka badiyeen kulankii klaasiga ahay 3-2 soo ilaaday Dortmund ayaga waxay leeyeen 30 dhibcood 13 gool banaanka ku taalo 3aad waxa ku jiraan Bayer Leverkusen 27 dhibcood leh oo 16 gool banaanka ku taalo halka 4aad ay ku jiraan kooxda Freiburg oo 28 dhibcood leh 12 gool banaanka ku taalo Hoffenheim waxa ku jiraan kaalinta 5aad waxay leeyeen 28 dhibcood waxa la mid ah kooxda lagu magacaabo Union Berlin dhinaca kale 3da kooxood ugu hooseeya Bundesliga Jarmalku waxay kaliin Augsburg oo ku jiraan kaalinta 16aad waxay leeyeen 13 dhibcood halka markii la fiiriyo Armenia Bielefeld ay ku jiraan kaalinta 17aad waxay leeyeen 10 dhibcood dhinaca kale Greuther waxay ku jiraan 18aad hal dhibic kaliya la imaadeen xilli ciyaareedkan 34 gool waa lagu leeyahay 14 kulan ciyaaran kooxdan 13 kulan oo kamid waa laga badshay waxay ku jiraan dabcan xaaladda ugu xumaana kooxda ugu bandhigliyeed markii la fiiriyo horyaalada Yurub ugu caansan hadii aan fiirino French League waxa uu hoggaaminayaa Paris Saint-Germain saaxiibada qiimaha badan inkastoo barbardhac 7aadkan ay galeen haddana waxay leeyeen 42 dhibcood 17 kulan ciyaaran waxaana banaanka u taal dabcan 20 gool waxaa ku soo xigta kooxda Rennes oo 17 dhibcood leh 32 dhibcood ay leeyeen 18 gool banaanka u taal taas oo ay ka dhigantay Paris Saint-Germain in hoggaanka horyaalka ay ku hayaan 17 dhibcood dhinaca kale Marseille ayagana waxay ku jiraan kaalin 3aad 19 dhibcood ay leeyihiin sidoo kale banaanka u taal 9 gool kooxda Nice waxay ku jiraan kaalinta 4aad 27 dhibcood ay leeyihiin 10 gool banaanka u taalo dhinaca kale markii la fiiriyo kooxda dabcan caanka gaar ahaan naadiga horyaalka difaacanaysa kala kooxda Lille waxay ku jiraan kaalinta 17aad
أفر لاتن دبعود الليهن ليوني أيجن حكوا جيران كالين تلبي إتوانات أو صدح لاتن دبعود أي الليهن صدح لكو حوض وهو سام فرنج اللي جومر كي أنفر نوحي كليهن كلمن تفوت أو دبعان صدح إتوانات كجرت أفر إتوان دبعود له ميتس حكوا جيران سجال إتوانات وحيل لهن لبي إتوان دبعود سنت إتيان والمد أيجن لبي إتوان دبعود الليهن بالمر كان سوق هذا نداود يا شقي ما بدن حوجها لجدي وانجل استاتكس كشن ترى يروب وعن سنة أيضا دبعان سكوس كوبي حوجها سام مريقة كو حوض وكو بده الشد بدن يروب وإدل وادب عن مانشستر سيتي ولحدن لحد بيع له بقول كي وكو بده يستو بارشلونة وحيستان لحدن أفضل بيع لح بقول كيبا إف سي بار مجن كو بده حيستان لحدن سدح دبيع سديد بقول كيبا باريس سان جيرمان كو بده حيستان لحدن سدح دبيع أفر بقول كيبا ليفربول كو بده حيستان لحدن لا بده بيع تدو بقول كيبا يوروب وحا غودش بلحن كو حد لو مغا فالنسيو عيارت الليغا اسبين وحي قاتين كونتني أفر دين لبع عسان قاتين غيتاف وحي قاتين أفرتن تدو دين أفر عسان مايوركا وحي قاتين أفرتن شن دين أفر عسان سامادوري وحي قاتين كونتني كو دين هل عسان فينيسيو وحي قاتين أفرتن تدو دين إلا عسان ina kala kubada joog sare ku socda labada iskuula bood waxa ugu fiican Sampdoria oo kontinis 8.900kii ku guuleysteen Atlanta waxay ku guuleysteen kontinis 8.500kii Deportivo Alaves waxay ku guuleysteen kontinis 8.400kii Atletico Madrid waxay ku guuleysteen kontinis 8.500kii Inter Milan waxay ku guuleysteen kontinis 6.400kii dribbling Yurub waxa uu goysmay badan FC Bayern Munich xilalis aan kulan kasta waxay goynay 15 dribbling ee sameeyaan Wolves ku xigto 14 dribbling ee sameeyaan Barcelona 13.7 dribbling Liverpool markii aan fana ayaga waxay sameeyeen 13.2 dribbling Paris Saint-Germain waxay sameeyeen 12.9 dribbling takalka jalaafooyinka Yurub waxa ugu badan ee Monaco xilalis aan kulan kasta waxay sameeyeen 12.8 jalaafay sameeyaan Lille United waxay sameeyeen 19.5 jalaafo Saint-Étienne waxay sameeyeen 19.2 jalaafo Lille waxay sameeyeen 18.9 jalaafo lafo halka Angeles ayaga French League wan ciyaarana ay sameeyaan 18.7 jalaafo dabcan sida muqad jalaafo yinka lagu ma gaaray French League wan leaders kaliya ku jirta maana inta kale ku waxa ugu jalaafada badan waa French League wan interception ka markii afirno kubada la arqalay ama la joojiyo waxa ugu horeys kooxda Manis oo 5 cilisan kulan kasta waxay arqaladeen 14.6 kubada arqaladeen waxa ku xigan Armenia Bielefeld ee Bundesliga Jarmalka ciyaaran 14 kubada arqaladeen sidoo kale FC Köln markii afirno ayaga waxay kala jiraan 13.8 kubad kulan kasta Sampdoria ayaa 13.6 kubad ميتس أو فرنج اللي وان عيارتنا وحي جوجيان أما إيها كيان سده حيطة وان نبي عفر كوباد كولان كستيها كيان شود برقيم كيورب وحا وقوب بادن أفسي بار منجن إلا لسهان وحي دان سغالة وان نبي حال درب كولان كستو وحال لم يدو كوحد ليفربول من جستيت أيان مكي أفرن سده حيطة وان نبي سده حدر بيري دان كولان كستو رومان وحي دان سي ديوان قشن توان تدوان نبي حال دربو إنتر ملان وحي دان لحي توان نبي سده دربو باسا كريسي وحا وقوب باسا حيطان بادن باري سندرمان إلا لسهان كولان كست باس كودو حو غارة سغاشن نبي عفر بقول كيو سحن يهي مان ستين سده سغال لبي اعتدو بقول كيبا مقصير ayagana 8.8 boqol kiiba Real Madrid ayagana baaskood wuxuu saxan yahay 8.7 boqol kiiba Barcelona ayagana baaskood wuxuu saxan yahay 8.4 boqol kiiba bandhiga qiimeynta marka la fiiriyo horyaalada Yurub ugu adag dhan kasta markii laga eego waxa ugu horeysa Liverpool qiimeynta shabakadu iskoran waxay haystaan 7.13 ka dhibcood wax lagu qiimeeyo Chelsea ayagana waxay haystaan 7.12 ka dhibcood wax lagu qiimeeyo waxa la mid ah FC Bayern Munich Man City ayagana waxay haystaan 7.11 ka dhibcood wax lagu qiimeeyo Real Madrid waxay haystaan 6.89 ka dhibcood wax lagu qiimeeyo markaana qaadan xogaa ciyaartooda laga diiwaan gelinay shan tiro yurub waxaan soo waxa ugu gool badan rabad Lewandowski oo 16 gool si maray Jerry Immobile wuxuu leeyahay 13 gool laasi waxa la mid ah Mohamed Salah oo Liverpool 13 gool dhaliyay iyo Dusan Vlahovic oo Fiorentina asan 13 gool dhaliyay halka Karim Benzema Real Madrid 12 gool Patrick Schick oo Leverkusen wuxuu dhaliyay 12 gool Jonathan David oo Lille wuxuu dhaliyay 12 gool Haaland oo Borussia Dortmund la mid ah 12 gool dhaliyay iyo Giovanni Simeone oo ciyaara kooxda Verona halka Vinicius Junior Real Madrid xidiga kalena u soo ragashay 12 gool shabaq inay gaarsiyaan yurub waxa ugu jabeen ciyaaranka lagu magacaagsteen oo ciyaara kooxda Clement Food oo French League 1 ciyaarto 4 digniin 2 casaan oo qaatay ciyaaranka lagu magacaabo Aldrit oo ka tirsan Valencia wuxuu qaatay 9 digniin ciyaaranka lagu magacaabo Brown oo ciyaara kooxda Mets wuxuu qaatay 6 digniin iyo hal casaan sidoo kale xidiga lagu magacaabo Haroyan oo ka tirsan kooxda Cannes oo ka ciyaara Liga Spain 8 digniin oo qaatay waxa la mid ciyaaranka lagu magacaabo Brazilska oo ciyaara Sampdoria oo 8 digniin qaatay Schotberg game-ka Yurub waxa ugu badan Dybala iyo Van Suu ciyaara Alisson kulanka suxuray 4.3 darbo waxa la mid rabad Lewandowski FC Bayern Munich oo ciyaaro Mohamed Salah wuxuu leeyahay 3.9 darbo kulan kasto waxa la mid ah Lionel Messi oo ciyaara kooxda Paris Saint-Germain inaa kalena Anthony Modeste FC Köln ah asiga cilil san kulanka suxuray 3.8 darbo ayaa u soo ragasho takaliska Yurub waxa uu qatarsan ciyaaranka lagu magacaabo Pierre Andre oo ciyaara kooxda Lille oo 4.2 jalaafo sameeyay kulan kasto waxa ku xiga ninka lagu magacaabo Suarez oo ciyaara Bochum
oo Bundesliga Jarmalka ayaa 3.8 kala sameeyay kulanka xilalisa waxa ku xiga Cabot oo Angelis ah 3.8 jalaaf oo asigana sameeyay Fasquez oo ciyaara Genoa asigana wuxuu sameeyay 3.7 jalaaf kulan kasto sidoo kale ciyaaranka lagu magacaasto Genoa oo ka tirsan Empoli 3.6 jalaaf oo sameeyay kulan kasto xilalisaan dribbling jirub waxa uu qatasan Adam Traore oo ciyaara kooxda Wolves wuxuu sameeyay 5 dribbling ama 5 goys kulan kasto waxa ku xiga Alan Saint Maxim oo Newcastle 3.9 dribbling sameeyay kulan kasto Alphonso Davies FC Barmojan asigana wuxuu sameeyay 3.8 dribbling kulan kasto Neymar oo Paris Saint-Germain dhaawac ku maqan safka hore ku jira 3.7 dribbling kulan kasto sameeyay iyo Kieran Mbembe asigana sameeyay 3.3 dribbling kulan kasto assistiga caawinta waxa ugu sareeyay Thomas Müller waa ciyaarahan kaliya xilli ciyaareedkan horyaala jir buu caansan xisaabta 2 gool laha gaaray 11 gool Bundesliga Jarmalka ka caawiyay Mohamed Salah ku xigo 9 caawin sameeyay ninka lagu magacaabo Florian Wirtz oo Leverkusen wuxuu sameeyay 8 caawin waxa la mid ah Kieran Mbembe 8 caawin sameeyay iyo Paul Pogba 7 caawin sameeyay xidiga kaleeto bandhigga markii aan fina Europe shabakadu isku dhan kasta markii laga eego waxa ugu sareeyay Bad Lewandowski FC Bayern Munich ah 14 kulan ciyaar wuxuu heystaa 8.12 dhibcood oo lagu qiimeeyo waxa la mid ah Mohamed Salah laakiin Salah wuxuu 15 kulan Karim Benzema ku soo xigashay 15 kulan ciyaar asigana wuxuu heystaa 7.18 dhibcood oo lagu qiimeeyo talent Alexander Arnold ee liiskan soo galay 13 kulan Liverpool uu ciyaar Premier League 7.74 uu heystaa 15 dhibcood oo lagu qiimeeyo halka Kieran Mbembe asigana uu ciyaar 15 kulan lagu soo bilaabay iyo kulan uu badal ku soo galay 7.73 uu heystaa 15 dhibcood oo lagu qiimeeyo ogaada xogahan waxay dabcan ku xeen daabayeen oo kaliya macluumaadka horyaalada ee kuma jiraan UEFA Champions League iyo koobka maxalliga ciyaartoydu wax ay ka sameeyeen bal markaan soo qaadana saaxiibada qiimo badan dhanka markii aan filana baaska iyo clean sheetkan eegi doonaa si gaar markii aan filana dhanka dabcan baaska waxa ugu sareeya ciyaaranka lagu magacaabo Joey Cancelo Man City ciyaar wuxuu sameeyay 1027 baas oo gool ku dhahan William Saliba Maxili wuxuu sameeyay 1093 baas oo gool ku dhahan Fabian Ruiz oo Napoli wuxuu sameeyay 1070 baas oo gool ku dhahan ninka lagu magacaabo Nayef Agado ka tirsan Rennes wuxuu sameeyay 1069 baas oo gool ku dhahan Mario Rui oo Napoli wuxuu sameeyay 1021 baas oo gool ku dhahan Maxime Lopez oo ciyaaray kooxda Sassuolo wuxuu sameeyay diwaan gashan 1014 baas oo gool ku dhahan John Gaston oo ciyaaray kooxda Clement Food wuxuu sameeyay 1012 baas oo gool ku dhahan ciyaaranka lagu magacaabo Dante Onis ka tirsan wuxuu sameeyay 1006 baas oo gool ku dhahan halka markii la filay Serge Busquets asigana uu sameeyay 998 baas oo gool ku dhahan Bruno Guimaraes oo ciyaaray kooxda Lyon wuxuu sameeyay 988 baas oo gool ku dhahan inaa shabaq ilaashadka markii aan filayna clean sheetka waxa ugu sareeyay sida haatan diwaan gashan Alex Ramirez oo ciyaaray kooxda Real Sociedad Alfred Gomez oo kooxda Rennes ka tirsan sidoo kale ninka lagu magacaabo David Ospina oo ciyaaray kooxda Napoli Alisson Becker oo Liverpool min 8 kulan ayaa shabaq oo difaacdeen Edouard Mendy oo Chelsea ah ninka lagu magacaabo Yassin Bunay oo Sevilla ah Paul Lopez oo Marseille ka tirsan Ederson oo ciyaaray kooxda Man City min 7 kulan ayaa shabaq oo difaacdeen inaa kale Unai Simon iyo gol heel kale waxa uu soo ragashay min 6 kulan shabaq oo inay difaacdeen waxaan xusid mudan ninka lagu magacaabo Unai Simon inuu ciyaaray kooxda Athletic Bilbao bal markaan soo qaadana saaxiibada qiimaha badan kooxda ugu fiican Europe ayaan fiirin doonaa team of the week todobaadkan la soo saaray shabakadu iskoran dhanka goolayaha waxaa loo doortay ninka lagu magacaabo Bachmann oo ka tirsan kooxda Watford oo wacdare heerstaas sameeyay wuxuu helay 8.15 dhibcood lagu qiimeeyo inaa kale markii aan fiirin waliba asagoo laga badsho wuxuu sameeyay service aan caadi ahayn Man City oo ka hortagay hadii aan fiirin difaacada waxay kaliyihiin Militao oo Real Madrid oo ciyaaray 8.4 oo helay bandhig heerka sare ku sameeyay kulankii Sociedad waxaa ka garab ciyaaray ninka lagu magacaabo Schotterberg oo Freiburg ka tirsan oo 9.2 helay sidoo kale markii la fiiriyo Joan Cuadrado waa garabka midig wuxuu helay 8.7 Juventus oo ciyaaray wuxuu dhaliyay geeska laad Alex Telles sagana Man United wuxuu helay 8.7 dabaadkan bandhigiisa ugu sareeya qadka dhexe markii aan fiirin waxaa hoggaaminaya ciyaaranka lagu magacaabo Hover oo kala diray kooxda Borussia Mönchengladbach kulankii Freiburg 6 gool ku badiyeen wuxuuna helay 9.4 helay inaa kale waxaa dabcan kala ciyaaray ninka lagu magacaabo Majer oo ka tirsan kooxda Rennes oo 9.5 helay sidoo kale waxaa garab kala saaray ninka lagu magacaabo Holtmann oo ciyaaray kooxda Bochum oo Bundesliga Jarmalka soo muuqday 9.1 helay garab kale waxaa san ciyaaranka lagu magacaabo Trier oo ciyaaray kooxda Rennes oo 10.0 helay labada weerarka waxay kaliyeen dabcan ciyaaranka lagu magacaabo Holler oo ka tirsan kooxda Freiburg oo 9.1 helay iyo soo kale Patrick Schick oo asagana 10.0 helay todobaadkan Player of the Week noqday wuxuuna u ciyaaray kooxda Bayer Leverkusen saaxiibada qiimaha badan guud ahaan barnaamijkan aan ka sameeyna falanqaynta shan tiro Europe ugu caansan intaasan ku soo ilaalinayna fadlan aragtidiina ka dhiibta isbeddelada todobaadkan ka dhacay Europe markii loo fiiriyay dabcan Chelsea guuldarada ku dhacday hoggaanka laga qaatay Napoli hoggaanka lagala wareegay kooxda Real Madrid oo dabcan hoggaanka fogaysteen sida caadiga Paris lama gaaro iyo FC Bayern Munich oo Borussia Dortmund iska reebeen guud ahaan barnaamijkan intaas uu ku egyahay hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe ino saar waa ku maasantiin daawashadiina السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.